waxa kulankoodii afraad isugu yimid gudiga waxbarashada qaranka oo ah gudi lagu aasaasay 70-aad ilaa 75-aad ee xeerka waxbarashada qaranka ee xeer number 77 oo 77 oo soo baxay 2018kii gudigaas oo bishiiba laba jeer kulma waxa maanta ay xafiiska wasaaradda waxbarashada ay ku kulmeen afartii galabnimo ilaa lixdii galabnimo waxaana ka mid ah go'aamada ay isla qaateen kow in dib u eegis lagu sameeyo in manaahijta maanta dugsiyadeena iyo goobaheena waxbarashada u degsani ay soo saarayso qofka muwaadinka aynu u baahan nahay in waxbarashadeenu soo saarto oo dabeetana wasaaradda waxbarashadu loo xil saaray inay soo eegto qodobadaas oo laga soo xigtay diinteena Islaamka, dastuurka, heshiisyada caalamiga, xeerka waxbarashada, qorshaha qaranka xagga waxbarashada oo xusay ilaa 20 astaamood oo la doonayo qofka muwaadinka ee nidaamka waxbarashadu soo saaraya inuu sidaa iyo sidaa u ekaado oo tusaale ahaan uu yahay qof aqoontiisu dhisan tahay cilmi sayniska ka dhisan, tiknoolojiyadda ka dhisan, akhlaaqda iyo diinta Islaamka ka dhisan, shaqo jacayl leh, qoys jacayl ku jiro, dulqaad leh, qof dabeecaddiisu ay dabeecad nabadeed tahay leh, isla markaana qof waqtiga ilaaliya oo ballan leh uu yahay oo ballanta uu dadka iyo dalkaba la galo aan ka bixin inuu muwaadin yahay. Marka in dib loo eego la yidhaahdo waxbarashada aynu maanta haysanaa qofka astaamaha leh ma soo saaraysaa? Haddii ay soo saarayso, haa, sidaas aynu ku wadanaa. Haddii aanay soo saarayn, maxaa inaga dhiman oo aynu ku darnaa dib u eegista manaahijteena? Laba, go'aanka labaad ee gudigaasi isla gaadhayna waxaa ka mid ahaa in himilooyinka horumarinta waxbarashada qaranka oo saddex ah oo ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada in lagu daro himilo afraad oo ah dejinta dib u eegista iyo dejinta manaahij la jaan qaadaysa mabaadiida guud ee waxbarashada iyo ujeedooyinka waxbarashada ee Soomaaliland, isla markaana soo saaraysa qof u habaysan ama loo koriyey oo caqliyadiisu ay muwaadina tahay, isla markaana caalamkan tuulada noqdayna dee la jaan qaadi karo oo la shaqaysan kara. In himilo afraad markaa lagu daro oo la yidhaahdo horumarinta manhaj waxbarashada. Qodob go'aanka saddexaad ee isla qaateen waxa weeye in dib loo eego hiraalka waxbarashada ee maanta inoo yaalla oo 2011kii la sameeyey, siyaasadda waxbarashadana dib loo eego, xeerka waxbarashadana dib loo eego. Saddexdaa go'aan ayaa ugu waaweynaa uu badnaa waxyaabihii shirka lagaga hadlay oo 2 saacadood socday. Waxa kale oo shirka lagu soo qaaday iyadana budnaanta ay leedahay farsamada gacanta oo ay dhowaan wasaaradda waxbarashadu ay qaban doonto shirweynaha horumarinta farsamada gacanta ee Soomaaliland. saaxiib maxaa ku dhacay? saaxiib internetka ayuu go'ay. saaxiibkaygan isticmaalkaygan ku furay. waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay samaa? maasha Allah. saaxiib maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa. meel kasta joogto Telesam internetkeedu waa biyaya shuban. meel walba internetkaas uu kugu shaqeynayaa. masha Allah. intaynu halkan fadhino, sax, in shaaha cabayno waad la isticmaali kartaa. waad maasantahay. ka warran caradi ma ka baad? aad iyo aad. aad iyo aad. maasantahay sax. waxaad doonto ku daawo.